oo anagu xukuumad ahaan aan aaminsanahay in kaas muxuu ahaa xukun dil toogasha lagu xukumo aan aaminsanahay. Allahu naxariistay magaalada Jigjiga waxaa lagu aasay xildhibaan Jaweeri oo shalay lagu toogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maanta halkaas warbaahinta kula hadlay xabaasha dusheeda ayaa waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin ka xukuumad ahaan in dil toogasha lagu xukuma ninkii dilay xildhibaan Jaweeri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu al-mawt. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad xildhibaan Jaweeri Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airportka oo toogtay awgeed maarta una baxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xooggala murugada u muujiyey ayaan ka midnahay. Waan runtii aad iyo aad nooga xanuunsanay geerida naxdinta leh kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo haddana qaabka foosha xun gardarada ah iyo arxandarada u dhimaatay runtii aad iyo aad waa looga argagaxa weeyaan. Waan garanaynaa dareenka falcelinta ee shacabka ka yimid inuu yahay mid ka duulaya qaabkaas foosha xun iyo dhibka qaabka u dhacay. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ilaahay naxariistii jirnaa ka waraabiyo marxuumad Jaweeri. Eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarla-aanta ugu adeegaysayna dhammaantood ilaahay samir iimaha ka siiyo, iyadoona qabriga ilaahay ha waasiciyo. Marka xiga waxaan aada iyo aad ula xanuunsanaynaa shacabka guwiin ka cadhooday dhibtaas dhacday. Waxaan mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijino in arrintaa baaritaankeeda meel kasta oo ay nala gasho la wado. Waxaa alxamdulilaahi ya in gacan ku dhiglihii gacanta lagu hayo ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay. Oo annagu xukuumad ahaan aan aaminsanahay in ninkaas muxuu ahaa xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsanahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qaawaadintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jeclahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabkao dhan, gaar ahaan wuxuu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi oo garoon diyaaradeeda iyo casmadii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in dadaal lala hadhaya aynay jirin in la saxo waxyaalaha arrimaha keenay. Haddii ay tahay inaan ciidamo Soomaali ku hadla inay airportka joogin oo kale iyo hadday tahayba, inkastoo haddaba airportka dad ka shaqeeya Soomaali lagu daray, haddana ciidanka federaalka oo kale maadaama mas-uuliyad iyo sharciyad iyagu ay u leeyihiin garoomada iyo jaamacadaha iyo meelaha qaarkood oo sharci lagu kaqaybsaday, inaan wiilasheenugu ay federaalka ciidankaas galaan oo ay qeyb ka ahaadaan, yacni doodaha ah laga saaro meeshan ciidamada federaalku dood la socota waaqaca deegaanka iyo dalka iyo sharciga waddanka ka jira maaha. Laakiin iyadoo sharciga waddanka loo hoggaansamayo, sidee Soomaali u geli kartaa erboodhadan iyo dhulkan in la yidhaaho qaabka loo fikro waa daruuri, waana muhiim, waana dareenka shacabkana waa la qabnaa. Waxaanahay Mustafa Deeq, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA magaalada Jigjiga. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها